magaalada Ceynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa soo gaadhay deeq daawo ah oo ka timid wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidoo kale hay'adaha Safety Children iyo Bishcas. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar ka degmada Ceynab iyo bahda caafimaadka gobolka Saraar. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay sidwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Abokar Suudi, agaasimaha cisbitaalka magaalada Ceynab iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee cisbitaalkaasi, waxayna si weyn ugu dheeraadeen deeqdan daawada ahi tahay mid si weyn loogu baahnaa, wax weyna ka tari doonta baahidii dhanka caafimaadka gobolka. Halkan waxaynu isagu nimi inaanu guddoomino dawo nooga timi wasaaradda horumarinta caafimaadka, hay-adda Safe the Children iyo hay-adda Bishcas. Sidaa darteed waxaan u mahadcelinaynaa meelaha ay nooga timi oo igu horreysa wasaaradda horumarinta caafimaadku. Waxaanu leenahay waad dalabkayagii waad soo ajiibteen, waqti wanaagsan baad soo ajiibteen. Dawadu waa dawo tayo leh, waxay isugu jirtaa dawooyin noocyadii kala duwanaa ee loo baahnaa bay isugu jirtaa. Waan idinka mahadcelinaynaa. Maanta waa maalin aad u weyn, waxaan halkan isugu nimi inaan la wareegno dawooyinka aad arkasaan naga dambeeya. Dawooyinkaasoo naga soo gaadhay saddex meelood, laba hay-adood, Safe the Children iyo Bishcas iyo wasaaradda oo qeyb muhiima ka qaadata. Dawooyinkan waxa weeye liistadii aan u gudbinay wasaaradda, aanu ka dalbannay 80% wayna soo siiyeen, alxamdulilah. Aad iyo aad bay horta wasaaraddu aanu wada shaqaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadcelinaynaa. Safe waxa weeye hay-adda dee hospitaalka ku fargaraysa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Safe the Children, wasaaradda caafimaadka iyo Bishcas ee soo bixiyay daawooyinkan aadka u qiimaha badan, ku soo beegmay xilli aad loogu baahan yahay. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin, taasu waa mahadnaq. Waxaan kaloo mahadnaq usoo jeedinayaa isuduwaha caafimaadka gobolka oo ah runtii nin aad dadaal badan ugu jira horumarinta caafimaadka gobolka Saraar. Waxaan kaloo mahadnaqayaa agaasimaha cusub ee cusbitaalka oo runtii isaguna ah nin aad iyo aad wax badan ku soo kordhiyay cusbitaalka gudihiisa, xagga sistemka iyo xagga maxaan ku dhahday isagoo dhakhtaraho hawshii qayb ka qaatay labadaba, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan waan mahadnaqayaa bahda caafimaadka ee gobolka, sida tiim waaga ay isugu xidhan yihiin u shaqaynayaan. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Ceynab Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay-adaha Safe the Children iyo Bishcaska uga mahadnaqay deeqdan daawada ah ay soo gaarsiiyeen waqti si weyn loogu baahnaa, isla markaasina ay dalka ka jiraan xanuuno. Waan halkan aad iyo aad uga mahadcelinaya sida hore loo sheegay wasaaradda caafimaadka iyo labada hay-adooda Bishcas iyo Safe Children. Dawooyinka quruxda badan ee loo baahan yahay ee waqtiga loo baahnaa ay keeneen, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa madaxda cusbitaalka ee isuduwa ugu horeeyo agaasimihii ku hogo iyo dhakhaatiirta oo si fiican iyo kunaheegan had iyo jeer ugu jira dhammaan biryahan dambeyntii cusbitaalka ee xanuunka COVID-19 la sheegay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasiirka caafimaadka oo dalabkii isuduwa iyo agaasimaha iyo dhakhaatiirtu qortay si fiican uga soo jawaabay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Iyo dawadu ku ballan qaadeen bil walba wasaaradda caafimaadku inay cusbitaalka iyo meelaha kale MCH-yadaa siiso, aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadcelinayaa wadashaqeynta fiican ee la leedahay madaxdeeda, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waanu soo dhaweynaynaa dawaduna waa nala wareegayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Dawadan qiimaha leh ee ka timid wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Safe, horta waan gudoonay runtiina, waxay ahayd xilli ay ku habboon oo aada loogu baahan yahay oo cusbitaalku intii hore dawooyinka ka yaraa in badan baa lalahaa dawadaa ka yare, maanta way ku hortay, dhinac walbana way ka timid, alxamdulilahi rabbil caalamiin. waanaanu ku hambalyeynaynaa wasaaradda caafimaadka inay kidadkaa fiican ee qiimaha leh ay u keento cusbitaalka. ballanqaadkeedii ay tiri saasaan ugu wadaynaana, waanu iyadana waanu ku hambalyeynaynaa. Jaamac Boodcade, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Ceynab ee xarunta gobolka Saraar.